Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakat. Dear students, welcome to Ilmi Online Academy and welcome to our today's lesson, which is lesson 17, book 1, basic English grammar. We are still in the second chapter of the book, which is nouns. So we ask ourselves, what is a noun? And we answered it several times and the answer still remained the same. A noun is a name of people, place, or things. In our previous class, which was lesson 16, we introduced pronouns. So we ask ourselves, what is pronouns? And we say, pronouns are words that take the place of nouns. In that lesson, we discussed personal pronouns, which was a type of pronoun. So we gave some example of personal pronouns in that lesson. If you can remember, one of them was I, you, he, she, it, we, they, me, and her. In our today's class, we are going to learn what we call reflex pronouns. Ardayda qaaliga kusoo dhawaada Cilmi Online Academy, kuna soo dhawaada casharka maanta oo ah casharka 17aad buga koowaad ee basic English grammar. Weli waxaan ku guda jirnaa chapterkii labaad ee buugga, kaasi oo ahaa nouns. Mar badan ayaan isweydiinay, what is a noun? Waa maxay noun? Waxaan ku jawaabnay, a noun is a name, waa magac, of people, that, place, goob, or mise things, waxyaalo. Casharkii inoogu dambeeyey, casharkii 16aad, waxaan ku soo baranay waxa la yiraahdo pronouns. Marka waxaan isweydiinay, what is pronouns? Waa maxay pronouns? Waxaan ku jawaabnay, pronouns are words, waa ereyo, that take, qaata, the place, goobta, of nouns, magacyada. Yani magacyada waxay u kala baxaan common noun iyo proper noun. Yani magacyada common noun, magaca guud, mise proper noun, ereyada lagu bedeli karo ayaa ah pronouns ayaa lagu magacaabaa. Marka pronouns in short waxaan leenahay waa ereyo lagu bedeli karo magaca. Tusaale haddii aan dhaho Abdi iyo Ali waxay u socdeen suuqa. Abdi iyo Ali waxay soo iibiyeen dhar. Marka Abdi iyo Ali bedelkii aan soo celin lahaa waxaan leeyahay ayaga. Marka ayaga waxay ka mid tahay pronouns ayay ka mid tahay. Waayo pronouns waxaan dhahnay waa ereyo lagu bedeli karo magac guud mise magac khaas ah. Casharkaas waxaan ku soo baranay personal pronouns, waxa la yiraahdo personal pronouns. Waxaan dhahnay personal pronouns waa magac u yaalada khaaska ah. Personal pronouns waa magac u yaalo khaas ah. Waxaa ka mid ah I haddii aan dhaho aniga ayay khaas ii tahay. Adiga kuma dhihi karo I, mise qof kale uma adeegsan karo I. Okay, you waa adiga. Adigana adiga ayay khaas kuu tahay. Yani aniga isma dhihi karo adiga, qof kalena ma dhihi karo adiga. Keliya waxaan kuu adeegsanayaa adiga. He asaga, she ayada, it. Marka ereyga it waxaan dhahnay waxaa loo adeegsadaa waxyaalo aan nooleyn iyo xoolaha ayaa loo adeegsadaa. Marka luqadda Soomaaliga erey it u dhigma kuma jiro. Waayo luqadda Soomaaliga markaan joogno waxyaalaha aan nooleyn mararka qaar waxaan ku dhignaa lab, mararka qaarna waxaan ku dhignaa dhedi. Tusaale haddii aan soo qaadano, buugayga aaway haddii lagu dhaho, buugin uu saaran yahay miiska, waxaad leedahay buugaaga wuxuu saaran yahay miiska. In this case marka wuxuu saaran yahay waxaan ku dhignay buugga lab. Tusaale kale haddii aan soo qaadano, qaandada aaway.
qaandada aaway. waxaa leedahay qaandada waxay ku jirtaa jikooniga. marka waxay ku jirtaa waxay ku tusaysaa waxaan ku dhignay dhedi ayaan ku dhignay. marka luqadda Englishka markaan joogno ereyadaas ama magacyadaas ha ahaadaan magac xoolo mise magac waxyaalo aan nooleen waxaan u adeegsanaynaa it ayaan u adeegsanaynaa. halka luqadda Soomaaliga mar aan ku dhigno he marna aan u isticmaalayno she. mar waa asaga marna waa ayada. marka he iyo she uma isticmaalayno luqadda Englishka waxyaalo aan nooleen iyo xoolaha uma isticmaalayno. waxaan u adeegsanaynaa it ayaan u adeegsanaynaa. okay, we anaga, they ayaga, me aniga. marka me iyo I waxay ku kala duwan yihiin. horey ayaan usoo baranay. waxaan dhahnay I waa subject word, first person singular oo subject ah ayaa ah me. subject waxaa la yiraahdaa the doer of the action, yacni ficil sameeyaha. waxaa loo adeegsadaa I, yani haddii aad tahay qofka ficilka sameynayo waxaa leedahay I aniga. qofka ficilka lagu sameynayo object haddii aad noqotid waxaa leedahay me aniga. marka me iyo I waxay ku kala duwan yihiin. I waa subject yacni ficil sameeyaha, me-na waa ficil lagu sameeyaha. marka ha ayaa ka mid ah. casharka maanta waxaan ku baran doonaa waxa la yiraahdo reflex pronouns. waa maxay reflex pronouns waa maxay? okay, the words ereyada myself naftayda, yourself naftaada, himself naftiisa, herself nafteeda, itself. marka itself waxaan u adeegsanaynaa waxyaalo aan nooleyn iyo xoolaha ayaan u adeegsanaynaa itself. ourselves kuwan waxaa u dambeysay f ayaa u dambeysay. marka ourselves waa nafteena, waayo waa jamac, sababtaas ayaan ugu dhignay ves. hore ayaad usoo baratay ereyada lagu daro ves marka loo bedelayo jamac. waxaan kusoo baranay markaan ku jirnay pronouns, markaan ku dhex jirnay ayaan soo baranay. marka ourselves ayaan leenahay, ourselves nafteena. yourselves marka yourself naftaada, yourselves naftiina. themselves naftooda. are called waxaa lagu magacaabaa reflexive pronouns ayaa lagu magacaabaa. marka ereyadan oo dhan myself naftayda, yourself naftaada, himself naftiisa, herself nafteeda, itself, ourselves nafteena, yourselves naftiina, themselves naftooda, are called ereyadan oo dhan ayaa lagu magacaabaa reflexive pronouns ayaa lagu magacaabaa. they refer waxay ku tusayaan to the person qofka, or mise animal xoolaha mise xayawaanka, that is kaasi oo ah the subject of the verb ficil sameeyaha. yacni qofka ficilka sameynaya ayay ku tusayaan mar walba. they refer waxay ku tusayaan the person qofka, or mise animals xayawaanka, that is kaasi oo ah the subject of the verb ficil sameeyaha ah. okay, reflex pronouns marka waxaan leenahay they refer waxay ku tusayaan the person qofka, or mise animal xayawaanka, that is kaasi oo ah the subject of the verb ficil sameeyaha. okay, tusaalooyin haddii aan bixino, tusaalada koowaad waxaa ka mid ah I made this cake myself. halkan haddii aan fiirino I waa personal pronoun, waa sax. myself haddii aan fiirinin waa reflex pronoun, waayo waxay ku dhex jirtaa halkan. I made this cake myself. keegan aniga naftayda ayaan sameeyey. marka myself naftayda, this cake, I made this cake
myself. Keegan aniga qudhayda ayaan sameeyey. I made this cake myself. Marka I waa personal pronoun halka myself ay tahay reflex pronoun. Be careful ka taxadir with a knife mindida. Be careful ka taxadir with a knife mindida. You will cut yourself. You will cut yourself. Waad isku jari doontaa. Yacni ka taxadir haddii aadan ka taxadirin waad isku jari doontaa mindida. You will cut yourself. Jumladan haddii aan fiirino halkan waxaa ku yaala you, halkan kalena yourself. Marka you micnaheedu waa maxay? You waa adiga. Xagee ku jirtaa? Waxay ku jirtaa personal pronoun ayay ku jirtaa. Personal pronoun. Yourself naftaada. Marka yourself micnaheedu waa naftaada, waxayna ka mid tahay reflex pronouns. Waxayna ka mid tahay reflex pronouns ayay ka mid tahay. Be careful ka taxadir with a knife mindida. You will cut yourself. You will cut yourself. Waad isku jari doontaa. You will cut yourself. Waad isku jari doontaa. Okay, tusaalada saddexaad. Mikhail waa magac wiil is looking at himself in the mirror. Wuxuu isku fiirinayaa muraayada. Mikhail is looking at himself in the mirror. Mikhail wuxuu isku fiirinayaa muraayada. Marka himself ayaa ah naftiisa. Himself waa naftiisa. Himself waxay ka mid tahay reflex pronouns ayay ka mid tahay. Susan has had herself. Susan has had herself. Susan waa magac gabar. Has had micnaheedu waa dhaawac. Had waa dhaawacid mise waa dhaawac. Susan gabadha la yiraahdo has had waxay dhaawacday herself nafteeda. Susan has had herself. Susan waxay dhaawacday nafteeda. Our cat bisadeena washes way isdhaqdaa itself nafteeda after each meal. Cuno walbo kadib way isnadiifisaa. Our cat bisadeena washes itself nafteeda way nadiifisaa after each meal. Cuno walbo kadib. Our cat bisadeena washes itself way isnadiifisaa mise nafteeda way nadiifisaa after each meal. Cuno walbo kadib. We organized the party all by ourselves. We organized the party all by ourselves. We organized the party all by ourselves. We organized anaga ayaa soo abaabulnay the party xafladda all dhammaanteeda by ourselves nafteena. Yacni anagoona la caawinin anaga ayaan soo abaabulnay xafladda. We organized micnaheeda waa abaabul. We organized anaga ayaa soo abaabulnay the party xafladda. Party waa xaflad. All dhammaanteeda by ourselves nafteena. Come in children and find yourselves a seat. Come in children and find yourselves a seat. Come in gudaha soo gala children caruur yahay and find yourselves a seat. Raadsada meel aad fadhiisataan. And find raadsada yourselves naftiina raadsada a seat meel aad fadhiisatiin. Marka come in gudaha soo gala children caruur yahay and find yourselves and find raadsada yourselves idinka naftiina a seat goob aad fadhiisataan. Come in children gudaha soo gala caruur yahay and find raadsada yourselves
a seat goob aad fadhiisataan raadsada idinka naftiina. Baby birds are too young to look after themselves. Baby birds. Baby birds waxaa lagu magacaabaa waa caruurta yaryar ee shimbirta mise dhallaanka shimbirta ayaa ah baby birds. yacni dhallaanka shimbiraha are too young aad ay u yaryihiin to look after themselves inay is ilaaliyaan. marka looking after micnaheedu waa taking care is ilaalin. look after waa is ilaalin. marka baby birds caruurta yaryar ee shimbirta are too young aad ayay ugu yaryihiin mise aad ayay u yaryihiin to look after themselves inay is ilaaliyaan. yacni caruurta shimbirta way yaryihiin sidaas awgeed isma ilaalin karaan. marka look after micnaheedu waa taking care of yacni in la ilaaliyo. marka waxaan leenahay baby birds caruurta yaryar ee shimbiraha are too young aad ayay u yaryihiin to look after themselves inay is ilaaliyaan ayaga naftooda. marka themselves waxay ka mid tahay reflex pronouns ayay ka mid tahay. Okay, here is a table to remind you about reflexive pronouns. Here is a table to remind you about reflexive pronouns. halkan waxaa ku yaala jadwal oo idinka caawin doono inaad soo xasuusatiin reflexive pronouns inaad soo xasuusatiin. Okay, singular waa hal, pluralna waa jamac hore ayaan usoo baranay. marka waxaan soo baranay waxa la yidhahdo first person, second person iyo third person. marka first person waxaan dhahnay waa qofka hadlaayo, second person waa qofka lala hadlaayo, third person waa waxyaalaha laga hadlay mise qofka laga hadlay. Okay, in first person singular waxaan haysanaa I aniga markay subject ay tahay, objectna waa me aniga. marka I iyo me waxay noqonaysaa reflexive pronouns myself. I aniga, myself naftayda. plural markaan u bedelno first person plural we oo ah subject halka us ay tahay object. marka we micnaheedu waa anaga, usna waa si lamid ah micnaheedu waa anaga. We anaga, ourselves nafteena. We anaga, ourselves nafteena. marka we iyo us waxay ka mid yihiin personal pronoun halka ourselves ay ka mid tahay reflexive pronoun. Okay, second person qofka labaad wuxuu noqonayaa you adiga. second person waa you adiga. marka you adiga, yourself naftaada. You adiga, yourself naftaada. Yourself waa reflexive pronoun. Okay, plural markaan joogno waa isla you. waxaan horey usoo sheegnay in you aan marnaba isbedelaynin, singular iyo plural aan marnaba isbedelaynin. marka you markaan plural aan ku dhignana waa you. You idinka, you adiga, yourself naftaada, you idinka, yourselves naftiina. third person waxaa soo galaya saddex qof, yacni qofka laga hadlayo wuxuu noqon karaa he asaga, halka him ay tahay object oo ah asaga. She ayada oo ah subject, objectna waa ha ayada. It waxaan dhahnay waxaan loo isticmaalayaa xoolaha iyo waxyaalaha aan nooleen ayaa loo isticmaalayaa it. marka he asaga, him asaga, himself, he asaga, himself naftiisa. waxay isku bedelaysaa plural markaan joogno they ayaga oo ah subject, themna waa object oo ah plural of him. waxaan leenahay marka they ayaga, themselves naftooda. She ayada, herself nafteeda. They ayaga, themselves naftooda. marka they waa plural of she, her waa singular halka them ay tahay plural of her. marka waxay isku bedelaysaa themselves markaan ku dhigayno reflexive pronouns. Okay, it, itself, it,
itself. It waxay isku bedelaysaa they. They markay ay tahay subject, halka markay ay tahay object ay isku bedelaysaa them. Themselves. Marka themselves waa reflexive pronoun. Myself naftayda, ourself nafteena, yourself naftaada, yourselves naftiina, himself naftiisa, themselves naftooda, herself nafteeda, themselves naftooda, itself micnaheedu waa waxaan u adeegsanaynaa xayawaanka iyo waxyaalaha aan nooleyn. Themselvesna waa si la mid ah iyadana waa plural of itself. This is the end of our today's lesson. I hope you enjoy watching the video and I hope you learn a lot of things from this channel. Bye bye. See you in the next lesson. Nabadgelyo.